Wasaaradda Difaaca Soomaaliya ayaa waxay xaqiijisay in la xoojinayo howlgallada militari ee ka soconaya gobollada Koonfurta iyo Bartamaha Soomaaliya, kuwaas oo ujeedkoodu u yahay in militariga Soomaaliya ay la wareegaan guud ahaan deegaanada ka maqan gacanta dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada dalka. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur, ayaa waxa uu xaqiijiyay in taliska militariga Soomaaliya ay ku boorinayaan xoojinta howlgallada militari ee ka soconaya dalka, kuwaasoo xilligan ka bilowday qaybo ka mid ah gobollada dhaca bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Wasiir Cabdulqaadir ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay barbar taagan tahay ciidanka militariga Soomaaliya ee bilaabay howlgalladan, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay la wareegay deegaano muddo ay ka talinayeen xubnaha ururka Al-Shabaab. Wasiir Cabdulqaadir waxa uu sheegay sidoo kale in dowladda federaalku ay hambalyo u direyso ciidanka militariga Soomaaliya ee saacadihii lasoo dhaafay la wareegay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaas oo xilligan dadku ay u diyaar garoobayaan in ay helaan adeegyada dowladda sida gurmadka abaaraha, iyo sidoo kale in la gaarsiiyo geedi socodka dowladdu ay doonayso in ay ugu gurmato dadkeeda. Xaaladda maanta aan ku suganno halkan u joogno, sidaad la socotiin, muddo 15 maalina ayaad waxaad ku soo jirteen howlgal aan noociisa hore loo arag. Howlgalkaasi xubnihii ka qayb qaatay qaybta ugu muhiimsan ayaad ahaydeen. Annagoo og duruufaha aad shaqadaas u qabateen, annagoo og xaaladaha aad soo marteen, ayaan haddana waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin intaad soo gudateen, inta hartayna inaad dhammaystirtaan ayaan idinka rabnaa. Waxaan idinka rabnaa dalkan inuusan ku sii jirin duruufaha uu maanta uu ku jiro, dalkan inuusan cadow dambe uusan u afduubnaanin, dalkan inuu wiilal yaryar oo maskaxda laga soo khalday uusan dambe uusan u afduubnaanin, gabadha Soomaaliyeed aysan u dhibtoonin, wiilka Soomaaliyeed iyo waayeelka Soomaaliyeed, caruurta Soomaaliyeed aysan u dhibtoonin. Waajibaadka idinka saaran mas-uuliyaddaas oo aad dareesku u gashateen oo aad u dhaarateen inay qabsoonto dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed deegaanada ay Shabaab ka xoreeyeen, waan ugu mahadinaynaa. Waxaan kaloon u mahadcelinaynaa cid walboo gacan ka siisay. Adinkiina waxaa liidinka rabaa, nimankii weli ma dhammaan. Shaqada weli hadday kow tahay, faano la fari kama qodna ayay maraysaa. Waxaan halkan idinkugu nimid inaan idin mahadcelino, waxaan idinkugu nimid inaan idin niraahno barta ay hadda joogto ha laga sii dhaqaaqo, nimankii ha la sii baacsado, deegaanada hadda ay ku jiraan ha laga saaro, si ummaddan Soomaaliyeed ay u hesho meel ay hargasho oo maaragta ay ku nasato. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya hadalkiisana ayaa ku soo aaday xilli uu kormeeray aagaga ay ku sugan yihiin ciidanka militariga Soomaaliya, waxaana socdaalkiisa qayb ka ahaa taliyaha guud ee ciidanka militariga Soomaaliya General Odawa Yuusuf Raage, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka lugta ee militariga Soomaaliya General Maxamed Taliil Biixi, kuwaas oo horkacayay howlgallada militari ee ka soconaya qaybo ka mid a gobolka Hiiraan, oo maalmihii lasoo dhaafay ay howlgalka wadeen ciidan ay hogaaminayeen taliyaha ciidanka lugta iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Jeyte Cusmaan. Dowladda federaalku waxa ay sheegtay in ay bilaabayso howlgallo ay kula wareegayso guud ahaan deegaanada gacanteeda ka maqan, wixii ka dambeeyey markii 15 May uu la wareegay talada dalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muqdisho.